Somali karaamadeda kalsooni wada jirkeeda haddaan loo kurgalaynin wadani dhiiglihi kacaynin haddaan loo kurgalaynin wadani dhiiglihi kacaynin ciyaar lagu keeni maayo ciyaar lagu keeni maayo Somali karaamadeda kalsooni wada jirkeeda haddaan loo kurgalaynin wadani dhiiglihi kacaynin haddaan loo kurgalaynin wadani dhiiglihi kacaynin ciyaar lagu keeni maayo ciyaar lagu keeni maayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni golayaasha labada dowladood wasiirada iyo xildhibaanada senatarada iyo xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ka jooga dhammaan mas'uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kale iyo ka soo qayb galay meeshan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib marka hore waa mahadcelinayaa madaxweyne Saciid waxaan rabaa inaan halkaan soo wada tacsiyeyno geeridii ku timid dadkii waxgalka ahaa taliyayaashii iyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo mas'uuliyiintii ka kala tirsanaa labada maamul ama labada dowladood ka tirsanaa guud ahaan waxaan uga tacsiyeynaynaa Soomaali oo dhan maadaama ay ahaayeen saraakiil iyo mas'uuliyiin qaran gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii si gaar ahaan uga tacsiyeynaynaa intaas kadib sida saaxiibkay madaxweyne Saciid sheegay halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir ku soo aaday waqti aad iyo aad aan isleenahay waa muhiim u ahaa dhinaca amniga markaan ku hormaro horay ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray maanta waxaan uga hadlaynaa waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu gaar ahaan labada dowladood ay kula kacayaan taasna horena meel fiican bay u joogtay haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wada jirkeena jawaabta ka timaada si wada jir looga howlgalo waxayna leedahay farsamooyin iyo howlo ay hay'adaha amniga u gaar ah sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadana kala hadalno laga baraarujiyo oo ay ka mid tahay qaladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama ayaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabaha ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno ka shaqeyno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqeynay guulna looga gaaray mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaabo la socda oo aan ka harin waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha tan waxay leedahay hadda muhiimad gaar ah ay leedahay aragti gaar ah ay leedahay dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqeyno saaxiibadeena kale ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale oo tabashooyinka ay ka jiri karaanba inaan dhamaynteeda aan ka shaqeyno aad baan soo dhaweynay aragtiyo aan isleenahay insha Allah
saaxiibadiin waa u gudbi kartiin oo waa layn kala shaqayn karaa oo waa lagu ku dhamayn karaana waa kaleen waxaan ka codsanaynaa uguna baaqaynaa dhinacyada oo dhan in laga wada qayb qaato si ay ku dhamaan lahaayeen doorashadana si habsamee lagu gali lahaa waxyaabo mar walba ama dhinac tabto ama si gaar loo dareemo way jiri karayaan waxa aad muhiim u ah inta badan inaan u tanasulno ama loo tanasulo ama la ogolaado maslaxada caamka ah iyo in doorashadu nagu dhacdo si xalaal ah taana waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan dhammaan dhinacyada oo dhan ka codsanaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in talooyinka iyo qof walba waxa uu geysan karo uu dhinaca ku beeriyo wanaagga marnaba aan lagu darin ama aan la isdhihin dhinaca wax ku sii adkaan karaan ka shaqee qof walba inuu ka fogaado taas oo uu leexdo ama uu miisaankiisa ku daro inay doorashadu si xor iyo xalaal noogu dhacdo tabashooyinkana xalkooda uu qayb ka noqdo taana ummadda Soomaaliyeed meel kasta dhinac walba ugu baaqaynaa insha Allah waxaan kalsooni ku qabnaa in ay gacan lagu sii doono inay saa ku dhamaan doonto inay wanaagga laga wada eegi doono sidii horeba ay u soo guusha lagu gaaray ama doorashada heshiiskeedu ku dhacay waxaan dhowraynaa lagu dhaqmi doonaa heshiiskii 17 September lagu gaaray dhamaadkiisu ka dhacay Muqdisho usoo reebna 1 iyo 2 iyo 3 lagu soo maray iyadoo heshiiskii la dhowrayo ayaan kala duwanaanshaha iyo tabashooyinkana ay tahay ujeedadeenu inaan ku dhaxalino taasna waa codsigaas iyo baaqaasan aan ka diraynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmaha aan isqabsano horena aan u soconno wax kasta oo wanaaga na gaarsiin karana aan ku dhaqaaqno gaar ahaan reer Galmudug iyo reer Puntland wada jirkeena wada shaqaynteena iskaashigeena dhammaan hay'adaha dawladdu ay isku xiran yihiin aan horay u dhiirigelin hore u sii wadno wiil weyn oo runtii la gaarabay noo tahay Soomaaliland dambe u tahay aad iyo aad aan walba ugu mahadcelinay bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan marka ugu horeysa halka rabaa inaan uga tacsiyeeyo dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedba geeridii naxdinta lahayd waxasnimada lahayd iftihalagaha uu ka geystay magaalada Gaalkacyo 19 bishan oo ay ku nafwaayeen saraakiil badan oo dawladeed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan labada dawlad Puntland iyo Galmudug iyo shacab waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku geeriyootay halkaas oo shuhadada ahayd inuu naxariistii janno u siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen samir iyo iimaan u ka siiyo dawladaha Puntland iyo Galmudugna uu iyagana samir gaar ah ka siiyo maadaama ay u ahaayeen halbowlayaal runtii danaha ummadda Soomaaliyeed ka shaqeynaya tacsidaas kadib waxa maanta oo halka nagu qabsoomay shir laba geesooda oo dawladda Puntland iyo Galmudug ay ku yeesheen oo ay kala hogaaminayeen labadeena madaxweyne xubnana ka ahaayeen wasiiro iyo senataro iyo xildhibaano ka soo kala jeeda labada maamul shirkaas oo runtii ahmiyad iyo waqti gaar ku soo aaday gundhigiisu uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa hawlihii shirkii ka horeeyay lagu yeeshay Gaalkacyo dib loogu eegi lahaa wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyada ka ahaa iyo xaaladda khatarta amni ee soo korodhay sida aragti midaysan looga yeelan lahaa waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliya ka wada shaqeyno waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argixisada meeshii ay ka wadeen inay hore u sii mariyaan
waxaan sidoo kaleeto iska waraysanay xaaladda ee dalku marayo oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii xamar lagu gaaray intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee galmudug iyo puntland oo u ahaayeen udub dhaxaad waxay haddana istusiyeen maadaama heshiiskii hore la gaaray 17 Sebtembar meelaha qaarkood madmadow ka soo noqday haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii hore bay ugu taagnaayeen inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay arrimaha jira wax uga qaban lahaayeen si dalka xasiloonidiisa iyo horumarkiisa looga shaqeeyo nabadiisa loo xoojiyo doorasho la isla ogol yahay ay u dhacdo dhammaan dadka Soomaaliyeedna wax ku ool ugu noqoto waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo annagoo xilka uu saaran yahay xilqaan dheeriyana isa saarnay kaashanayna waxgaradka iyo mas'uuliyiinta kale ee labada maamul ka tirsan iyo dhammaan dawladaha kale xubnaha ka ah dawladda Soomaaliya iyo dawladda federaalka ah iyo cid walba oo runtii ka danqanaysa horumarka dalka iyo cid walba oo danaynaysa inay doorashadu si wanaagsan u qabsoonto inaan kala shaqeyno sidii aan isugu soo dhaweyn lahayn una turxaan bixin lahayn haddii kala aragti duwanaan ay jirto waxaan ku kalsoonahay madaxweyne qoorqoor oo runtii markii horena kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda shirarkaas iyo inta natiijadeeda maanta la gaaray waxaan rajaynayaa haddana runtii muddadii hadda u dambeysay xamar joogay ku howlanaa sidoo arrimaha wax ugu qaban lahaa annaguna inaan gacan ku siino howlahaas baaxadda leh hore ugu jiray annaguna waxaan ku kabno intii karaankeenna ah isu soo dhaweynta dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida hadda la haysto loogana hortagi lahaa cid kasta oo xasilooni darrada ummaddan u horseedaysa waxaan ku baaqaynaa meel kasta oo qalalaaso iyo dhibaatooyin colaadeed ay ka jiraan waayadan dambe waa laga leeyahay ay ka dhici karto in waan iyo is-afgarad iyo xal shucuubtaas iyo dadkaas meesha ku wada nool ay ka gaaraan waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa kala aragti duwanaad siyaasadeed inayna colaad sokeeye aysan dhalin oo mar walba aragti duwanaanta siyaasadeed lagu xalliyo wada hadal iyo wadooyinka doorashada qorigu inuusan xal noqon caadifadana la xakameeyo waxaana bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto u rajaynaynaa guul iyo horumar intaas ayaan anigu uga baxayaa